ninkaas gurigana ku joogaan dhihi karaa waa ilmahaas, ilmahan marwada guriga joogta madaxeeduna ku joogo markaas. سكسك صفية كسر صح؟ اوكي horta shalay waxaad ahayd gabar aad iyo aad nadaafad badan markaad ilmaha dhalin, waxaad ahayd qof soo dhaweyn leh, xushmad leh, guriga markaan soo galo intaana fadhiga u gudbinaan daalkii iyo wixii dhamaa laga yaabaa inaan hilmaamo. Laakiin maanta kabs, maanta waxaan imaanayaa guriga isagoo is inaba caadi ahayn, silicsan, nasiyadiisii oo kale, fadhigii oo kale, aan inaba aan ku qanacsanayn, cuntadii sidoo kale aan ku qanacsanayn. Dee qofka waayiga adiga ku beddelay aad isu keeni weysay gurigii inaad nadaafadiisii shalay siduu ku ahaa. Anaga waxaa jira 10 dhalay oon gurigooda isleedahay war kuwan ma caruusiinaa, miyays hal cunug xataa aad aaminay markaa guriga kasoo gasho, irida kasoo gasho, aad isleedahay abba taataba gurigaa ilmo kuma noolaa isleedahay. Laakiin ka badan ugu yaraan 10 dhalay ay ka badan ilmaa ay joogaan. Laakiin qofka waxaa bedeli kara waa asaga hamigiisa uu iska dhigo qofku. Shalay gabadh oo arooska siday ku ahayd guriga ku imaatay iyadoo 10 caruur haysata, gurigeeda ku joogi kartaa. Laakiin qofka aan ka istiraamnay intaana ilmaha joogta iyada odagii kala xiisa dhacdo baalka la yiraahdo iyadii ay istiraado intaan ka badan waa ixaadar leh waa dhashay ay xaggeysa lati kale ka caajisto waa aad iyo aad qofku waa markaas waxaan dhihi karaa adi xaggaagi kaa timid maahan ilmaha kamaysan imaanin. أنا وين يرى لك ما وجه دمان
يعني أرثا السؤال هذا وليسن على غياب عرض دور من حرام سؤال كوسي وعن كور عندي ولا تاي وقصب وحكش تقوي ماذا ذي كان تحت الرجل أهلي يا دواء صحت السهور عسنا نعم يكون صعب والله يا ورطة صفية وحن دي لا يا دم بتري